kusoo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadda nagu cusubtaa subscribe sharqo beelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya dhalinyaro caraysan oo u hanjabay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay in madaxweyne farmaajo la afgembinayo haddii uu faragelinta naga deyn waayo si kastaba ha ahaatee dhalinyaro caraysan oo gobolka hiiraan ayaa fariin culus u diray madaxweyne farmaajo qaar ka mid ah dhalinyarada isku soo baxay baladweyne ayaa ka digay awood sheegashada madaxtooyada ku samaysay reer hiiraan isla gaar ahaan madaxweyne farmaajo dad isku soo baxay ayaa baladweyne waxay ka sheegeen inay taageersan yihiin jabhadda uu hogaamiyo jeneraal abuukar xaaji warse maxuud dowladda dhexe ayay bannaanbaxayaashaasi ka dalbadeen inay joojiso faragelinta gaarka ahi ee reer hiiraan ku samaynaysa haddii kale uu madaxweyne farmaajo ka shalayn doono sidoo kale waxay sheegeen in magaaladii laga abaabulay afgembigii dowladdii gacaanka iyaga ahaayeen haddana aan lagu qasbin inay mar kale inqilaabkaasi horkacaan isla markaasina madaxweyne farmaajo filla soomaaliya xog looga saaro qaarkood dhallinyarada bannaanbaxa ka hadashay ayaa ereyo adag kula hadlay dowladda madaxweyne farmaajo hogaamiya isla markaasina sheegay in awood uusan u sheeganin haddii kale dhallinyarada ay guryahooda kala soo bixi doonaan qoryaha isla markaasina inqilaab xooggan ay ku samayn doonaan filla soomaaliya maadaama ay sheegeen meeshii afgembigii hore looga sameeyey madaxweyne siyaad barre si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa ayaa awood sheegasho ku hayo gobolka hiiraan islamarkaasina waxaa la filayaa 200 oo ciidan harmacad ahi inay tagaan halkaasi islamarkaasina wixii arkaan ay dilaan dhinaca kale ra-iisul wasaare roobleo amar deg deg bixiyey kadib qaraxii muqdisho dhallinyarada lagu xasuuqay ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa kulan deg deg ah isugu yeeray laamaha amniga ee ka howlgala magaalada muqdisho kadib qaraxii habeen hore ka dhacay maqaayadda jalaato dafiina oo lagu dilay 8 dhallinyaro ah isla markaasina aad loogu xumaaday roble ayaa saraakiisha ammaanka ka dhagaystay warbixin la xiriirta amniga dalka gaar ahaan falkii lagu beegsaday dhallinyarada soomaaliyeed oo aan waxba galabsan wuxuuna siiyey amaro la xiriira amniga intaasi kadib ra-iisul wasaaraha ayaa ku adkeeyey laamaha ammaanka in ay waajib ku tahay ilaalinta nafta iyo maalka bulshada isagoo ku amray inay xoojiyaan howlaha sugudda ammaanka caasimadda waxaa laga sugayaa hay-adaha amniga in ay sii dardargeliyaan dadaalada laga hortagayo falalka xasuuqa ahi ee cadowgu ay soo maleegayaan argagixisadu waa sii tabar daraynaysa maalinba maalinta ka dambayso kadib markii ciidamadeena geesiyaasha ahi ay si mug leh uga shaqeeyeen amniga xilli aan furnay jidadkii magaalada muqdisho ayuu yidhi roble qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaare roble ayaa ka dhagaystay wasiirka amniga iyo taliska ciidamada xoogga dalka warbixino la xiriira amniga iyo howlgallada lagu xoojinayo isagoo faray in la sii dardargeliyo si aysan cadowga uga faa'iidaysan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa alla ugu baryay in uu caafimaad deg deg ah siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay falkii wuxuushnimada ahaa ee ay geysteen argagixisada isagoo sidoo kalena janno iyo naxariis ugu duceeyey dhallinyaradii soomaaliyeed ee ku shihiiday qaraxaasi ehelkoodana ugu tacsiyeyey ayaa lagu yidhi qoraalka nin isku soo xira waxyaabaha qarxa ayaa habeen hore beegsaday dhallinyaro ku sugneed maqaaxid ku taalla meel aan ka fogeyn isgooyska kilomitir for ee magaalada muqdisho waxaana halkaasi ku geeriyooday 7 qof oo dhammaantood ahaa dhallinyaro aqoonyahanno ah halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen dhinaca kale dowladda turkiga oo si adag uga hadashay qaraxii lagu dilay dhallinyaradii muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga ayaa si adag uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina lagu dilay dhallinyaro soomaaliyeed oo aada ummadda soomaaliyeed uga naxeen war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga ayaa lagu sheegay in ay si weyn u cambaaraynayso weerarkaasi waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada argagixisada waxaana u tacsiyeynaynaa shacabkii iyo walaalaha soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa naxariistii eebbe kuwa naftooda ku waayey waxaan tacsi u diraynaa qoysaska iyo eheladii dhibanayaasha waxaana u rajaynaynaa caafimaad deg deg ahi kuwa dhaawacmayna caafimaad ayaan u rajaynaynaa ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda turkiga allaha u naxariisto waxaa isbitaalka xoogga dalka ka dhacay aaska 8 dhallinyaro ahi oo habeen hore qarax lagu ismiidaamin ahi lala beegsaday maqaaxid ama goob lagu nasto oo loo yaqaano jalaato dafiino oo ku taalla kasoo horjeedka xarunta sahal ee waddada garoonka aadan cadde aadde islamarkaasina halkaasi si weyn ugu naxeen ummadda soomaaliyeed aaska waxaa ka qayb galay boqolaal shacab ahi qaar ka mid ahi ehelada marxuumiinta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya
xog xasaasiya axmed madoobe doorasho kuma dhici karto sidaan iyo nooca afduubka u socda isla markaasna si weyn ugu soo horjeestay danaha fila soomaaliya ee ka damacsan tahay gobolkaasi gado iyo doorashooyinka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada kismaayo wuxuuna ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashada dalka isla markaasna si weyn ugu soo horjeestay fila soomaaliya axmed madoobe ayaa ugu horreyntii tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho wuxuuna sheegay in dadka soomaaliyeed ay isaga filan yihiin inay iska qabtaan cadowgooda balse nasiib darro ay tahay in ninkii ay doorteen uusan isku howlin taasoo ula jeeda madaxweyne farmaajo oo in muddo ahi halkaasi markii xasuuqdha oo aan dacsi u direen ummadda soomaaliyeed arrimaha doorashooyinka dalka ayuu si adag ugu hadlay gaar ahaan arrinta gobolka gedo isagoo sheegay in haatan gedo laga aas-aasayo kuwa ka daran jabhadihii dalka burburiyey sagaashamaadkii sida uu sheegay axmed madoobe waxa uu yidhi waxaa la yidhi doorasho sidaan ha loo qabto maamul kastana laba magaalo ha ku qabto annaga waxaa noo qoran ayuu yidhi inaan kismaayo iyo garbahaaray ku qabanno doorashada marka su'aashu waxay tahay jubbaland maanta garbahaaray ma ka talisaa waa maya jabhad iyo ciidan ayaa lagu sii daayay maanta jabhaddii sagaashamaadkii ayaa wax lagu raadinayaa ayuu yidhi axmed madoobe islamarkaasina ula jeedo madaxweyne farmaajo oo ciidamo aad u fara badan geeya gobolkaasi gedo iyo garbahaaray waxa uu sheegay inay muhiim tahay in madaxda federaalka ay fuliyaan wixii lagu heshiiyey oo gobolka gedo ay ku soo wareejiyaan gacanta jubbaland doorasho kuma dhacaysa noocan afduubka ahi dalka waxaa loo baahan yahay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan nooca lagu heshiiyey inay doorashadu u dhacdo iyo ololahooda doorashada inay kala saaraan ayuu hadalkiisa sii raaciyey axmed madoobe sidoo kale waxa uu sheegay doorashada aan heshiis lagu ahayn oo aan loo sinnayn inaysan dalka ka dhici doonin weli caqabad ayaa gobolka gedo naga haysato dowladda federaalka ayaa jabhadeyn ka wada waxaan leenahay dowladda iska soo wareejiya gobolkaasi ayuu yidhi madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in dalku uu u baahan yahay badbaado isla markaasina aan la isugu jawaabin wadahadallo dalka ku celin kara halkii laga keenay dadka wax tabanaya ha la ixtiraamo madaxweynuhu hadduu yahay musharax waa inuu ka dhex baxaa heshiiska doorashada oo uu bannaanka ka istaagaa musharaxiinta kalena uu la sinaadaa ayuu yidhi axmed madoobe sidoo kale axmed madoobe ayaa ballan qaaday in xubnaha jubbaland ku metela guddiyada doorashada haddii ay dalbadaan musharaxiinta uu beddeli doono hadalkani ka soo yeeray jubbaland ayaa si weyn ugu farxeen musharaxiinta mucaaradka oo maalmo ka hor ka dalbaday daniyo axmed madoobe in wax ka beddel ku sameeyaan guddiyada doorashooyinka axmed madoobe ayaa soo jeediyey in guddoomiyaha aqalka sare loo madax banneeyo sidii loo soo dooran lahaa kuraasta baarlamaanka ee gobollada waqooyi hadduu cabdi maanta yahay mas-uulka saddexaad ee dalka ugu sarreeya oo aniga uu imatalayo ma wuxuu mateli waayey midda uu ka soo jeedo ayuu yidhi axmed madoobe taa oo ula jeedo in kuraasta somalilan uu mateli waayo dhinaca kale ciidamada abiy axmed oo si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada makeela ee caasimadda kreega ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa ku dhawaaqay in ciidamada dowladda ay galeen magaalada makeela ee caasimadda gobolka tigrey waxaa sidaasi sheegay telefishinka dowladooda waxaan awood u yeelanay inaan galno magaalada makeela iyada oo aan la beegsan goobo dadweyne waxaa sidaas abiy axmed ka soo xigtay telefishinka dowladda ee a b c taliyaha ciidamada militariga jula ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada makeele sida ku xusan qoraal uu soo dhigay ee facebooka bayaan ka soo baxay militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay inay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha magaalada dhammaan xarumaha dowladda iyo xarunta taliska waqooyi ee ciidamada federaalka waxay sidoo kale sheegeen inay sii daayeen taliyaal ka mid ahi taliska ciidamada waqooyiga oo u xirnaa t b l f ciidamada dowladda ayaa goor sii horreysay duqeyn xooggan iyo weerar culus ku qaaday magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 500 oo kun oo qof way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegadashada dowladda sidoo kalena kooxda t b l f ee maamusha tigreyga weli kama hadlin arrinkani hogaamiyaha t b l f kebra mikhaa'il waxa uu horey u sheegay inay qabsashada mekela aysan la macno noqon doonin in dagaalka uu dhammaaday taasi oo loo fasiran karo inay bilaabi doonaan dagaal jabhadayn ahi boqolaal qof ayaa lagu dilay kumanaan kalena waa ay ku barakaceen dagaalka oo ra-iisul wasaare abiy axmed uu ku dhawaaqay 4 November kadib markii uu sheegay in ciidamada t b l f ay weerareen saldhigga militari oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda
Thank you.